شريف محمد عبد الله oo xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kaas oo ka dhashay mooshin dhawaan ay gudbiyeen xubna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka xildhibaanka waxa uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka in uu isagu xaq u leeyahay qabashada mooshinka isla markaana aan cadaadis lagu saari karin balse waxa uu sheegay muhiimadda inay tahay oo keliya in hoolka baarlamaanka la keeno si mooshinkaas loo akhriyo haddii uu sax yahay iyo haddii kale ee mooshinka laga soo qoray ee madaxweynuhu madaxweynaha laga soo qoray ee dabcan dulqaadka aan sheegahay weeye xilligan hadda la joogo oo soomaaliya maxaan ku rahda nabaddeedii iyo la ogyahay xaalkay ku sugan tahay kafiirsi badan buu u baahnaa in mooshin la qoro laakiin haddii la qoray ay badhacday in la qoro oo haddana la qabtay waxa weeyaan mas-uulkii qabanahayay isagana kaalintii kaga aadanayd inuu gutun baa laga rabaa wixii uu ka odayayn karo intayaan maxaan ku rahda baashu gaarin wixii uu ka odayayn karo inuu ka odayayo laakiin mooshin in la qabtay aakhir dunya maaha wax weyn maaha waa wax la xallin karo weeye inkastoo in laga odayayo marka hore ay malaha kasii ficnaan lahayd marka sida loola falgalay weeye arrintu sida loola falgalay weeye lama maqli lahayn mooshinka haddii intii la qabto caadi si maxaan ku rahdaa xasilan loogu kala dabqaado dadka wax kala tirsanahay mar wax laga weydiiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in uu ka guuray halkii uu ka deganaa xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu ku tilmaamay xildhibaan Shariif in gudoomiyaha baarlamaanka uu guuri karo xorna uu yahay magaalada Muqdisho dhanka uu doono uu ka degi karo balse waxa uu hoosta ka xariiqay gudoonka baarlamaanka oo wada jira mar walba inay shaqada muhiim tahay in la wada qabto iyadoo gudoomiyaha mar walba ay ka amar qaadanayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo weliba sidoo kale kan labaad waxaana uu soo jeediyey khilaafka hadda jira in waqtigan ka badan aan lagu lumin isagoo soo jeediyey dhinacyada inay muujiyaan tanasul iyo dulqaad si markaasi loo sii wado howlihii qaranka horta guuritaanka gudoomiyuhu gurigiisi meeshuu rabo degi karaa taas waxaa weyaan xafiis maaha guri degaan weyaan umalaynaa meesha usoo guuray haddii madaxtooyadii culayska dadka faraha badan u tagahay looga baqay in maxamed xambaari karin nabadgeli ahaan hadduu soo guuriyo waxba dhibaato ma laha arrinta mooshinka la keenay inuu sax yahay iyo inuusan ahayn waxa weeyaan gudoomiyaha ayay la taalaa mooshinka sax waa noqonayaa haddii 92 xildhibaan soo gudbiyeen oo saxiixeen isagana uu hubo ka qabtay waxa weeyaan sax buu noqon karaa qofka sheegaya inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn waa isaga marka dadka kale hadda hawshaasi hawshoodi maaha sida habboonna waxa weeyaan gudoonka isla shaqaynhaya in kala dambeyntii sharcigu uu tilmaamahay inay jirto arrimaha qaarkood haddii khal hataa uu yahay hadduusan sax ahayn hataa waxaa weeyaan waxaan wax khalad ah xaggee la geynaya xagguu geynaya hadduusan hadduu khalad yahay waxaa weye meel uu tagahay ma laha marka in dadka isla shaqaynaya isxurmayaanoo waxaan macno lahayn aan ku kala tegin oo siyaasad aan mays soo galin baa maxaan ku raa ficnaan lahayd taa laftigeed waxaa weeyaan gudoonka marka la isku daro waxaa weeyaan dabcan gudoomiye ayaa hogaamiya hadduu isaga yiri marka isla fadhiyaan shirka isaga hogaamiya haddii midkood uu maqyaan kii markaa jooga ayaa gudoon ah hadba kii loo dhiibay oo markaas gacanta ku haya ayaa ka warrami karo shuruudihii waa uu buuxiyey impeachment baa la yidhahdaa kan mooshin hata caadiya maaha waxaa weeye shuruudihii waa uu buuxiyey iyo waxbaa kala dhimin hadday wax kala dhimiyihiin markaas beceliyo wey marka taas isaga
لورسنا هي سدو يري بانو قادنينا الى ارينكا كعدانيس ugu dambeyntii xildhibaan shariif maxamed cabdalla ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka tagan deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya waxaana uu sheegay in aysan hadda si toos ah u muuqan faragelin xukuumadda ay ku samaynayso arrimaha deegaanada koonfur galbeed waxaase uu soo jeediyey in dadka ku dhaqan deegaanadaas ay isdejiyaan